ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa. Keebaad oran lahayd maayar ha noqdo. Waxaan oran lahaa barkad batun ha la siiyo maanta. Waa ta xaafaddi bay la kacsanay. Xaafaddaa kacsanaa awoodeed. Ee ha la siiyo siiyo ugu celiya baan oran lahaa. Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa. Keebaad jeclaan lahayd in uu maayar caasimadda Hargeysa ka noqdo. Ninka Cabdikariin Axmed Moogan la yidhaahdo oo nin dhalinyaraa oo maxaan ku rahdeen aragti cusub la yimi oo aragti furfuran la yimi oo qabiilaana ku iman shalay buu hawshiisa sii bilowdayba. Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa. Keebaad jeclaan lahayd maayar ha noqdo ama ha laga dhigo? Anigu waxaan jeclaan lahaa niyo in maayarkii Sultanka lagu celiyo. Sababta lagu celinayaa ku sheegayaa. Sababta lagu celinayaa waa ninkan waa nin garanaya maayarnimadii iyo dowladdii. Ninkan Cabdikariin Moogan cod kasta weyn ha ku soo baxo oo shacabka ka doortaan. Laakiin waa nin imika baranaya dowladdii imika soo gelaya siyaasaddiina imika soo dhex galay. Laakiin Sultanka wax badanna uu qabtay dowladdiina uu garanaya. Marka gaariga dayan laga dajimaalay. Oran lahaa ayaan Cabdikariin Moogan loo dhiibin. Ayaan oran lahaa iyo kuwa kale soo raacaba. Yaad jeclaan lahayd inuu noqdo maayarka magaalada caasimadda Hargeysa ragga u loolamaya ama ku tartamaya? Inankaa la hulun waaye hablihii reer Hargeysa ka daba dhaceen ee Siciid Jaamac ee quruxdiisa ku goostay ayaan u haniyeen lahaa. Haddii maanta bulaha wax laga weydiiyo, doortay habli Soomaaliland baa doortay. Hablu waxay doortaanna de ragguna way raacaan. Marka waan ka sarifo Qaddafi Money Exchange, sarifnaa ugu wanaagsan waqtigan uguna degdegsiiyaha badan. Lacagtaada shilin iyo dollar iyo shilin ku kala bedelo lambarkiisa saadka oo ah 32123 iyo idahabka oo ah 94237661 isla markiiba. Sidoo kale waxaad qiimo sare kaga sarifan kartaa lacagaha birta Itoobiyaanka, qaybaheeda kala duwan iyo lacagaha qalaad ee dunida. Haddaba sariflaha Qaddafi xaruntiisa guud waxay ku taallaa bartamaha suuqa Burco, agagaarka Cali Garlamoor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Skrij Kaarto oo Burco ku sugan. Marka koobaad jaalkan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar gambaleelka ku dhufo, sii sheer gare muuqaalkan si uu dad badan u gaadho. Baraha kale TikTok, Facebook, Instagram ayaad nagala socon kartaa. Maanta magaalada Burco dadweynaha ku dhaqan waxaanu weydiinaynaa su'aal ka duwan su'aalihii hore oo ku aadan doorashadii dhacday. Yaad la jeclaan lahayd in uu maayar ka noqdo magaalada caasimadda ee Hargeysa maadaama uu jiro loolan aad u adag oo ka dhexeeya murashaxiintii soo baxday? Dadweynaha reer Burco waxyaabo kala duwan ayay kaga jawaab celiyeen. Waa Nasra la dhaa. Waa Nasra soo dhowow mar koobaad jaanalka Skrij Jakarta. Ragga u tartamaya maayarnimada magaalada caasimadda Hargeysa. Yaad oran lahayd maayar caasimadda Hargeysa loo doorto? Waan dhowey waa Jakarta. Waxaan oran lahaa in loo doorto Demoge. Aan jeclaa in loo doorto. Way, sababtada oo tidaha loo doorto maxay? Waxaan u yiri in loo doorto waa ninka ugu cod badan Soomaaliland dhammihaanteed. Ugu codka badan leh. Marka waxaan isleeyahay in shacabka Soomaaliland inay wada raacsayeen waliba sibaahan caasimadda Hargeysa ayaan isleeyahay. Maxamed Ibrahim baa lahaa. Way Maxamed Ibrahim soo dhow marka baad jaalka Skrij Jakarta. Waan ku dhawaa aad iyo aad baan u xiseynayaa inaan aragtidaada la kulmo waan jaalaa. Baad u mahadsan tahay Allaha ku sharfo maayarnimada Hargeysa ragga u tartamaya magaalada caasimadda Hargeysa. Yaad jeclaan lahayd ragga u tartamaya inuu magaalada Hargeysa maayar ka noqdo? Walaal waxaan jeclaan lahaa horta inay isbedesho caasimaddu, waayo caasimadda wax badan baa ka qabyaa. Maayarkii horena muddo badan buu hayay, wax isbedel oo badanna maan arkin. Anigoo xukuumaddana taageeraya, isbedelkana taageeraya, waxaan oran lahaa ina Moogaha loo dhiibo, caasimaddana iyo horumarkeedana ha dhaqaajiyo. Ummadduna qabyaa, dadkuma doorana qarannimo ay ku doorantay, isaguna qarannimada ha nagu shaqeeyo. Maxamed, ina Moogaan taageersana Cabdikariin Axmed Moogan. Sababta ina Mooga aad ugala soo baxday ragga kale maxay tahay? Walaal waa nin hawlkara, waa nin dhalinyara, waa nin waxqabadka ku suntan, waa nin dee dhalinyara oo anaga lafta keega aan ku dayan karno waxqabadkiisa. Haddii uu wax qaban waayena dee sharcigu unbuu la kulmaya. Solteekana waxaanu leenahay hore waxaanu kaala kulanay maayarnimo, wixii aad qabatay wixii aad gudabay waanu aragnay. Dee walaalow, adigoon dee deegaannimo iyo midna toona eegayn, sharafta ka raaco inan kaa qaranka ah ee 26-ka cud ka hogaaminaya, dee wuxuu na tusay inuu qaran yahay isaga u dhiib. Waa sida weeyo. Cabdi Cabdillaah soo dhow markaba jaalka Skrij Jakarta. Maayarnimada Hargeysa ragga u tartamaya, keebaad jeclaan lahayd inuu maayar Hargeysa ka noqdo? Waxaan Sultanka. Ha. Way maayarkii hore Hargeysa Cabdiraxmaan Sultanka sababta u dooratay maxay tahay? Dee intii uu cunay harsanayd ayaan doonayaa inuu cunay imkana. Ha. Baqi harsanaa. Way.
ragga maayarnimada Hargeysa u tartamaya keebaad jalaan lahayd inuu magaalada Hargeysa maayar u kano. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Horta waa fikir fiican. Waxa weeyaan maayarkana dee waxa u qalma qofkii tareen shacab ku yimi. Iyadoo inaan cidna eedeynin cidna inaan magaranaysay abahdilaynin. Marka waxa weeyaan waxa u qalma oo aan oran lahaa daani fikir ahaanteed u qalma qofka ku soo baxay tareen shacab oo maanta 60,000 cod inuu qof ku soo baxo iyo ka badan waxa weeyaan wuxuu ku yimid tareen waa Hargeysa marka dhowr meelo loo qabiyo meel ka mid ah. Marka qofkii tareen shacab ku soo baxay aan qabiilna ku magaranaysay ku soo bixin ayaan magaranaysay aan jeclaan lahaa deen inuu noqdo kuma marka qofkaas. Waxaan jeclaan lahaa dawis ka cad yahay waxaan u maleynayaa waxa la dhahaa Cabdikariin Axmed Moogo aanu isma naqaano mana aqaano weligeena ismaanu salaamin. Qabiilna kuma taageerayo laakiin waxaan ku taageerayaa waxa weeye waxa noqonaysaa fikirkiisa mabda uu la yimi iyo inuu weliba yidhi muxuu haytoy wiilkaasi anigu ma haygu dooranin qabiil. Maanta Soomaaliya waxa u baahan tahay waxa dhisan tahay baan maleynayaa 30 sano haddaanan dee anu dal ciyaalkii waxaan nahay bacdaal muxuu haytay xarbigii waxa weeyaan waxaan u baahanahay meelo badan baynu isku qaadqaadnay meelo badan baynu ka eegnay fikir meelo badan baynu ka eegnay inaynu maganaysay dee aynu ictiraaf ka helno. Marka haddaba ma waxaynu hadhay inaynu arintii qabiilka ku dhisnayd aynu ka baxno magaga laab saalax walaya way laab saalax ku soo dhawo marka baad jaalka sikri jigaarta su'aal baan ku diinina yaa jeclaan lahayd inuu noqdo maayarka magaalada caasimada Hargeysa ragga u loolamaya ama ku tartamay. Waxaan markana nafteyda aan la tashaday aqligeena aan la tashaday waxaan nafteyda isu raacday in ka la hulun waaye habliyey reerka sabab ka daba dhaceen ee Siciid Jaamac ee quruxiisu ku goostay ayaan u haniyeen la hadii maanta wax laga weydiiyo inagaas aan u haniyeeyana xilliba Siciid Jaamac sababta maxay tahay marka sababtu waxa tahay waxa doortay habli Soomaaliland ma doortay hablu waxay doortaanna diraguna way raacaan marka waan anaga waan soo dhaweynaa Siciid Jaamac waan codka siinaynaa haddoon nahay gobolka Burco iyo naliyada gobolka Burco waan soo dhaweynaa maayarka saacad musuunada waan ma gargaysan lahayn bay hargeysa shidnayd marka hargeysa de cid kale oo fuusha anagaan goleynba in kasan u haniyeenay magacayga aniga Cabdisaad Abdullah Cali banay nin reer Hargeysa ana wanaano way nin reer Hargeysa oo magaalada Burco jooga ayaa tahay soo dhawow su'aashan ku jirnay waxa koornaysa ragga maayarnimada Hargeysa oo tartamay soo baxay keeba jeclaan lahayd in uu maayir u noqdo horta inay tartamaan ba dadka kale doortay horta ma dhaqooda Cabdikariin Maxamed Moogi afartan in daba yaacay codkooga dil isku gooyo uma dhawa Soomaad garan aqlabiyad buu meesha ku jooga marka waxaan leeyahay in lagu tartamo qaladaba ninkani waa laandheere banaan tegey 8 subaxnimo soo baxay maalintii doorashada kowdhe rag waxaan ku wariyay la soo ciyaarsiiyo waxaan ku wariyay waxa loo habeeyey in ninka jaamgareeyaan ilaahay bay nacdabee tan horta walaal yar xishooda moogti anigu marnaba qorshaha kuma soo darsanayn baal ninki soo telko inuu dadka hor imanayo waayo waxaan ku wariyay bartamii suuqa Hargeysa city center dhexdeedii ayad bal laygi daamin moodaa oo roobadu daa ku qaadaya naftaada halis badan ugu jirtaa Soomaad garan inuu indhaha shacabka ninka soo rimaado reer Hargeysa waa ku waa wayan daro Soomaad garan marka waxaan leeyahay
lagu kala bax abdqani way abdqani way ku soo dhawmar kubad channelka screen karta ee ragga u tartamaya maayirnimada magaalada Hargeysa ee loolanka adag caasimada ka dhaxeeyo keebada oran lahayd uu qalmayno maayir deen wax isbiye loo bedelay leeyin bergor reereeyeen jirta moogtay marka ay imka daway wacayno hada xisbiga u bedeleen dadu ka dhigan xisbigaas ku ka dhigan inay noqonaysaa waxa marka qabta fikir ah xisbiga awood batunba xisbiyadaas ee xisbiyadu waa waad xisbigii de awood batunba qadanay marka ay kula tahay maadaama de hada arintaas dhacdo ya noqon karaa kula tahay inagu mid allah uu yaclam adu waa kii daay u doortan xisbigaas xisbiga daay isku afkartaan oo allah uu yaclam inagu dacid ma calaamadina noo cid ma jecelin to sida adigu fikirkaaga fikirkaaga la jecelan tahay ma kala jecelay wixii reer Soomaaliyeed ya qofkii doonaa noqdo sagariye jagarta saaxiibaad baan ku salaamayaa een nin aad iyo aad maxan ku raaday dadka afkaartooda u ururiyay ba tahay een face magacaygu waa Faisal Abdi Yusuf een Faisal Abdi Yusuf soo dhaw aad dad maasan tahay een ragga u tartamaya maayirnimada magaalada caasimada Hargeysa keeba jacayn lahayd in uu maayir caasimada Hargeysa ka noqdo een walaal waxaan aad iyo aad u taageersanahay oo aan cadeysanayn oo umado dhan aan cadeey qarsanin ninka Cabdikariin Axmed Mooga la yiraahdo oo nin dhalinyara oo maxaan ku raadeen aragti cusub la yimi oo aragti furfuran la yimi oo qabiil aan ku iman oo marka la qiyaaso wadanka oo dhan waxaan oranayaa qolada reer buur haddii sagaab naga dhiman bilaa Cabdikariin Axmed Mooga horta nahay ma fahantay Hargeysana waxay u baahantay Cabdikariin Axmed Mooga iyo shakhsiyada lamida oo aragtidiisa ka la yimaada aragti furfuran oo wax qabad ku dhisan oo daacadnimada hawlkarnimada ku jirto shalay buu hawshiisa si bilowday ba wariyay sikriye shalay buu hawshiisa ninku iska si bilowdo waa ka cagafiyada barukiye wax haareeyba maca marka waxa leey sidaa hawshiisa ku bilaabay reerkiisa ka horbeed aan la ordiyarta marka aan been la isu sheegayn de ninka sultanka inaad meesha inuu ka dhuntaa baa ya waanti sultanka waxa uu leenahay abalni horta adiga lagu aragay de isagii in cagweyna waxa uu leenahay idinku waa ku naxnaaxdeene isagu dhuu wuxuu yiri waan dhuubanayaa oo ma naxayee bal isaga aan leegna baa leenahay walaal magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Yusuf way Cabdiqani Maxamed Yusuf oo ku soo dhaw markaba jaalka sigirjigaad aad baan ugu dhawaay walaal ragga u tartamaya maayirnimada magaalada caasimada Hargeysa yadoo oran lahayd uu qalbay inuu maayir ka noqdo Hargeysa niyo horta waxaan aad uga cudur daaranayaa in aan kaar ka qaadan laakiin waxa boqolkiiba boqol u qalba aan oran lahaa ama aan u codin lahaa hadaan kaar haysan lahaa anoo qabyaaladiga dheer tahay een waxaan raa de tol jacelisnayga dheer yahay aan oran lahaa Hargeysa waxa uu heelan karaa oo de magaalada magaala dad kala tartan ka dhigan kara Cabdikariin Axmed ha way sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay inuu wuxuu aad u muujiyay wax qabadyadiisa iyo bayaamin uu bayaamiyay inuu de nin hilin toosan hagaya oo de maxaan la marinkii uu marin lahaa magaalada tub anuu waxaan ahay ninka de taraaga ku jira dadka uu geynaya een qof wasaas ka yimid qof meel kale ka yimid madarkii qof ka soo dagay laamidi marka marinayo waxaan aad uga niyad jabaa in laamida jajab mariyo maxamed oo maxaadow ragga u tartamaya maayirnimada magaalada caasimada Hargeysa yaa doon lahayd maayir uu qalmaha laga dhigo maayirka waxa uu qalmaday Cabdikariin Maxamed Mooyadi ninkaas aad damaanta Soomaaliland iyo gobolka Amroojo ee xadamaanta wax u tarayday wada boqolkiiba sayaasha wax u qabanayday marka waa sidaa maxaad ku dooratay taa waxaan ku doortay wallahi waa nin da aqoon yahana oo wax garasho yaqaana oo cilmi yaqaana oo de shacabkiisa wax u qabanayday magacaygu Mukhtar Axmed Xuseen Barra way Mukhtar Axmed Xuseen markaba ku soo dhaw jaalka sagrid jakarta ee ragga u tartamaya maayirnimada magaalada caasimada Hargeysa keeba jacayn lahayd maayir ha noqdo ama laga dhigo anigu waxaan jacayl lahayn in maayirkii sultanka lagu celiyo sababta lagu celinayo ku sheegaya sababta lagu celiyo waa ninkan waa nin garanaya maayirnimadii iyo dawladdii ninkan Cabdikariin Mooga cod kasto weyn ku soo baxo oo shacabka doortaan laakiin waa nin imika baranaya dawladdii imika soo galay siyaasadii imika soo dhex galay laakiin Sultanko wax badan uu qabtay dawladdii uu garanaya marka gaariga ninkii wada shiray in loo daayo ma lahay darawalka Sultanka loo dayan lay waxaan oran lahaa in Cabdikariin Mooga loo dhibin ayaan oran lahaa iyo koo kale soo raacaba.